xubno ka tirsan maamulka gobolka Kiiraan ee dowlad goboleed Kiir-Shabeelle ayaa kormeer ku tagay wabiga Shabeelle oo dhexmara magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan waxayna isoo indhindheeyeen xaaladda wabiga Shabeelle oo guray isla markaana dadka qaarkood ay dhexmarayaan gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Cabdi Qallaaf oo warbaahinta kula hadlay bartamaha wabiga ayaa wuxuu baaq dowladda Ethiopia oo biyo xireen ku sameysay wabiga Shabeelle waxaan joognaa maanta wabiga aad arkaysiin oo wabiga Shabeelle loo yaqaan Soomaalida u taqaano oo ku yaalla magaalada Baladweyne biyaha waad arkaysaan nooca uu yihii biyaha halkan wabiga Shabeelle loo yaqaan biyaha noocooda waad arkaysaan waxay u yihiin hadda cabdada kusii qur-aanku uga jiraan waa biyaha ay cabaan dadkan Baladweyne ceelasha laga cabo biyahana waxay noqdeen sida tan wabigaas u jiray ceelashan ay u guraan biyaha dadka ay cabayeen waxaa laga keenaa tuulada ceelgaal oo magaalada ku jirto kilomitir u jirto ayaa laga keenaa biyaha biyahaas foostadii ayagoo weliba dadka biyaha keeno ay u gargaarayeen dadka biyaha la siinayo ayaa haddana waxay ka qaadaan wax yar oo fii ah oo $3 iyo $5 dadka laga qaadayo baxsanayo ma awoodi karaan inay $3 helaan qoyskii u yar shan qof waxaad ogsoontihiin in fuusi biyo ay ku aadi kareen yoomiya ay ku aadi kareen ee laga yaabo maalintii saddex fuuso inay jubtaan qoyskaas saddex fuuso lacagtoo $9 waayo $9 qoys oo hadda halkan jooga inuu helaynin waa wax aan wada ognahay dhammaan dadkani ceelashii iyo wabigan hal mar ay isla guran waxaad wada xusuusanaa biyaha markii wabigu bii keenay ceelashan waa bii keenaa hadduu u jira 10 kilomitir hadduu u jiro ceelkaas wabiga wuxuu la socdaa wabiga meel kastoo wabiga ka buuxsamana waa dhulka waa kasoo buuxsamaya waxaa maanta baaq u diraynaa dhammaan inta ay quseyso arrimahan ay ka mid yihiin hay-adaha ka shaqeeya degmada Baladweyne haddii ay yihiin kuwa caafimaadka haddii ay yihiin kuwa kaleento oo gargaarka bini'aadanka bixiyo haddii ay yihiin kuwa ijoomyada iyo internationalka dhammaan hay-adaha ka shaqeeya Baladweyne dadka ganacsatada ah oo muxsiniinta ilaahay maalka siiyey kuwa caqligooda saliimka shaqaynaayo in ay maxuu ahaa ay dadka u gargaaraan culimaha diinka odayaasha dhaqanka dhammaan dadka reer Baladweyne kasoo jeeda haddii ay yihiin gobolka Kiiraan ha ka tirsanaadaan Kiir-Shabeelle maamul goboleedka Kiir-Shabeelle waxaan baaqan gaarsiinaynaa dadkaas oo xaaladooda arkaysaan goobaha ka daran aan tegi doono qaadan doontaan haddii lay raalli ka dhigo in gargaar bini'aadanimo lala soo gaaro haddii ay yihiin biyo cunno caafimaad inta qofka bini'aadanka oo basharka bini'aadanka leh awar uu ku nool yahay waa saddexdaas weeye wuxuu ku nool yahay biyo wuxuu ku nool yahay caafimaad wuxuu ku nool yahay cunno maxamed toone cilaa maxamed daacad telefishiga caalamiga star baladweyne